وراء عبد الرحمن يوسف دعالة بوبي او كميد اها مشاهدين تي دالكا سومالي لان اني مدح بنان ديه دي لسو نقطة اسو هالقمي قلن يو قرال اسلامار كان انت بدن كهد لقد يد سومالي لان ايا وحاو سي كلو غشوابي هذا لا مالميه قدن بيه كسو يريقار كميد اها مدح لقميد كسومالي لان waxaan saanu galo waxaanu baahanahay 2003 sharciyi ay soo saareen labada gole oo wada fadhiya ee ahaa madax dhaqameed suugaanyahan NGO iyo aqoonyahanno cid kasto oo rada bulshada inaanay tagin karin xamar inaanay la kulmi karin inaanay xeerka wax ku qornaa gaadiidka loo raaco iyo markabka loo adeegsado iyo dawladda loo adeegsado waxa soo dhameeyay warasiin 2012kii qodob baa laga furay qodobkaasi wuxuu shirarey caalamiga meelaha lagu qabanayo inay xukuumadu ka qayb gasho 2012kii ayaa London lagu kulmay gurigii Lancaster House adduunyada dhan baa fadhiday lix qodob baa ka soo baxay Somaliland iyo Soomaaliya waxa loo aqoonsaday laba dal oo isku mid ah qodobada lixaad waxa ku qornaa in ay wada hadallada socon doonaan dawladdii Sheikh Sharif ee waqtigeedu dhameeyay dawladda bandeshaana ay halkaas ka sii qaadi doonto wada hadalladii heerka taagnaa waxay is soo taageen 28kii Juun in halkan wafdi madaxweynuhu hoggaaminaya ka tago oo ay dubay Sheikh Sharif kulmaan wixii ka dambeeyay wuxuu noqdoon Istanbul iyo Ankara iyo malaha mar Jabuuti dabeedna waxaynu xigay kulmi wafdi soo dega oo duula meeqaan saraan lagu soo dhaweeyay hawadii Soomaaliya halkan laga xukumayaa waxaynkaas waxaynu ka dhaxalay dib u dhac mujtamaceenoo furfurma midnimadeenno waxyeelo weyn soo gaadho aaminsanaanti qarannimadeenno hoos u dhacda wax leeyahay waxaan ka faa'iidnay mid jirto dabeedna waxay noo xigay in uu farmaajo kulna ilaahigan ka xilay kulna dayuuradahan ka xilay kulna xajkan ka xilay kulna kanan ka xilay wax leeyahay waxaan ka faa'iidnay mid jirto madax dhaqameedka waa la qiimeeyay golaha guurtu waa golaha ugu sarreeya qaranka waa madax dhaqameedku salaadiinta ma aha qaal baa jirta odayaal baa jira aan title ba sidan inoo cid walba ka weyn oo ka mudan siyaasaha loo qiimeeyo golaha guurtida loo sameeyay maanta haddii la doonayo xeerkii wax looga bedelo si looga bedelaa jirta aqoonyahan baa isku dayay inay u dusaan xamar way u socon weyday madax dhaqameed baa isku dayay inay u dusaan xamar way u socon weyday cid alleyaal cid kale ay u soconaysaana ma jirto nin kastoo madax dhaqameed oo suldaanihiba reerkiisunbuu wakiil ka yahay cid alleyaal cid kale wakiil ka yahay ma jirto ka yeeli maynu madax dhaqameedka Soomaaliland ee salaadiinta aynay halgankii ku sheegaan inuu ahaa dagaal ka dhexeeyey siyaasiyiin iyo Maxamed Siyaad Barre iyagoo ka qayb galay oo taakulayntiisi ciidan tii hubeed tii dad iyo wax walba ka qayb galay inay sidaa u yeesaan laga siisan maayo madax dhaqameedka inay annaga noo ammaanaan farmaajo oo cadaalad tagi kara loo dayuurad ku taga oo tagi kara jawhar oo dayuurad ku taga oo barca dayuurad ku taga inay nooga soo qaadaan waan intuu gaadhiga ka degay xamir dhexdeeda lugeyn karay inay nooga soo qaadaan waxqabad marka ay noqoto in la wada hadlo waxa wada hadlaya shacabiga Soomaaliyeed cidda ka wakiilka ah oo ah xukuumadda iyo dowladda iyo ciddii kale dhinaca kale kasoo jeeda wada hadalladu maaha wuxuu kolba qof oran karo waan ka qayb gelayaa waxaanu ka codsanaynaa labada gole xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inaan ugu baaqaynaa wax wada hadal loo la geli karaa inaanu jirinba inta xukuumaddani ay meesha joogto saddex sanood bay soo joogtay wax wada hadal loo jiray ma jiro maanta oo xilki ka degayso ayay leedahay hawl la wada hadlo horta dee wada hadallada salaan hargeysaa looga dhigan maayo xukuumad danta Soomaaliyeed ama danta ummadda Soomaaliyeed ama xamra joogaan ama hargeysa ha joogaane mid wadana ma aha dadka Soomaaliyeedna dibad iskuma soorno dadkii lixdankii isku darsamay baanu soddon sannood baanu wada joognay waanu isguursanay waanu kala dhalay caruurta labada dhinac ee isu yimid ka dhalatay baaba ciida ka badan waxa la yaalo wax dhibaato naga dhexeeya ma jiro mudnaanta koowaad ee shacabiga Soomaaliya maanta haystaana maaha midnimo iyo waxa la doonayo sheekooyinka suuqa ku jira waxa weeye farmaajo waa laga bedelo Xasan Cali Khayr loo bedelay midna waa dur midna waa daaba muusiqa waxay ka yidhaahdaan waa xarash iyo madax wax layaala wax isbedelay ma jiro wax layaala wax la wada hadlayaana ma jiro intaa xukunka joogtaan sallaanna ka dhigan maysaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeedna ku baabin maysaan ciyaal yaryar oo halkan ka kacaysaan oo websaytyada iyo adeegsataan dacaayad t
تاسنا سؤال ما يسوى مركام هذا حلقامات كوحن لنا والذي كرامي قلوب قرتي والذي سمي وقولها وصل هي ذلك آمنة حاجة تشتى ونا تشتى سلاطين ترى تعد ولا بعد بين ما ذحطها عدي ما ذحطها كوكا.